ka gud ka dabata lama simin garaadke tahay gaari dohodo adaage ya tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu galadi nawaal inta gud ka dabata lama simin garaadke tahay gaari dohodo adaage ya tumar helahi dabur quruxantida rabbi kugu galadi nawaal adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udda guri gashen ka alagu wada farxiyo gobiyo boqorto ya xula farxaddu kulli baa adna gisi lagu hirtiyo haliye garab ku noqdiyo da udda guri gashen ka alagu wada farxiyo gudiyo boqorto ya xula farxaddu kulli baa kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xaflad guusha dhigteen arsiya geeda udug lebahan kunaya ubaxnaga kutoo maha kulla rajadi aqbalay ahu biyo Qorshaha ha guriga dhisteen ahu biyo xaflad guusha dhigteen arsiya geeda udug lebahan kunaya ubaxnaga kutoma waa miskiin qamar amantay gurfihiy gabay gudba mudato xurma guurta ugu mudan halkii nolosha gaadeen kuleystooligii inta gabay tirisa amantay gurfihiy gabay gudba mudato xurma guurta ugu mudan halkii nolosha gaadeen kuleystooligii nool gaashan lesare sirriyo gudubada hantiday nolosha geesi ku qalmiye daa udgarabi kiisa joog laa gardaadii caashaqo gana garantino sihi nool gaashan lesare sirriyo gudubada hantiday nolosha geesi ku qalmiye daa udgarabi kiisa joog laa gardaadii caashaqo gana garantino sihi kulla rajadi aqbalay ahu biyo qorshaha guriga dhisteen ahu biyo xaflad guusha dhigteen arsiya geeda udug lebahan kunaya ubaxnaga kutoma maha kulla rajadi aqbalay ahu biyo